ورسك سك سك سك. السلام عليكم. والله السلام عليكم. ايد مقعا هاي حقك الله يسا عاو اني باوري سلا يا حامر كهلا يا قولي للدولة دا وايد هاوس هاي وحن جوا عين حفيس كما رحبينها عين وحن جوا ما رحتويدا هاي صوماليا وقود قستي قد يدى صوماليا ماشي مريسو عين هادا مقدشو حاجو نكر يا دي محمد حسن مرقنا جوغو هاي وهادا كأه عين تليها ايدن كما رحتويدا يا شغل نيكي مورغان مورغان ميا هذا نيكي نيكي مورغان مورغان هاي نيكي مورغان هاي لقد اردت ان افهم ما يسالك مورغان كي اشوفه حسوقي ودنكي صومالي لان isaaqa dadkii oo ka dhiga aqooma ka dhiga qaar nu xuriyan ka dhiga markaas ka ahay isaaqa baabbi iyay sax waxna u reebanay in waxa leenahay in ilaahay ninkaas madaxtooyada ka soo baxiyo oo cadaalad la keeno oo Soomaaliya lagu xukumaayo rajaynayna insha Allah taala dii ilaahay raali ka noqdo de farmaacha la hoos soo gashay seema looga kara adduunka maxkamada adduunka waa la qabana markuu niro marku niro imaado amarka dubay u booqdaa la qabanaa insha Allah waxa qabanaa booliska Soomaaliland oo Interpol booliska Soomaaliland gacan ku dhigtaa hadii Ilaahay raali ka dhigo hadda dawladnimada idinka maxaa la idin qabtaa wallahi aniga dhamaata ku jirnaa baahi iyo rafaad ku jirnaa dadkii waa barakacayaan asayn afar saac diyaaradu saaran yahay oo sagaal jeer ayuu diyaarad raacay markaan uu ku socdaa wadanka qadar uu ku socdaa qadar oo shirku leeyahay mar dhow bixi doonaa wuxuu qabtay ma lahan ninkan farmaajo wuxuu wadanka ka qabtay ma jiro hadda aniga waxaan rabaa inaan hadda xorayna Soomaaliya uu guuro gurigeyga waa gadanaa Soomaaliyana ku socdaa waa iga dhamaatay kisoo meesha waa iga dhamaatay qabiilkaa qiyaatay adigu aniga baa cadde welcome welcome Soomaaliya welcome baad u tahay adigu sharciina waan kugu dhufanaynaa dhibaato ma laha immigrationka waa degi kartaa waxaan maqlay siyaad bare inankiisi baa joogay isagana xamar oo guriga dowladda uu fadhiya oo mareexaan oo dhanba isugu keenay guriga dowladda oo hawiyihii ninka hoseediga ka dhigay maruursade waxaan meshii ka buuxaan morgan oo naag mareexaan buu qabaa ina maxamed saad buu qabaa waa shidan tahay madaxtooyada waxa laga xukumo ma laha kastiis buu qadaraa afar sano kadib wuu guuraa ninka laada farmaajo wadanka aniga Soomaaliyana uu guuraa isbuuca dambe gurigeyga waa gala inaan iska gadaaro gurigeyga Soomaaliyana welcome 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 waa kusoo dhaweynayna aad baan kusoo dhaweynayna salaam aya waa kusoo dhaweynayna insha Allah thank you waad u jeedaan xabar waxa ka socda oo inaga uu rabaa inuu militariga uu keeno daxuday maarta uu keeno wadankeena uu militarigiisa keeno isagoo dadkii ninkeena xasuuqayna yaa ee morgan ee garkiisa u eegaa riyaha oo gacda ee baararaanka gurigiisa u dhex fadhiyo oo halkaa kasoo talinaya morgan oo uu rabo militarigooda inay Soomaaliland yimaadaan de Soomaaliland dhaga furo oo yaa dagaal hool ma gala meesha morgan baa ka taliya siyaada idankiisi baa ka taliya farmaajo waa reerkiina xasuuqay de Soomaaliland waxaad ku talinaysid waad maqlaysaan hadallada ee ta idinka idin taalla wallahi inaad dagaalataan weeyaan waa inaad xuduudiina ilaashataan waa inaad dagaal hoolmaan qaadaan soomaarta inankaas waa balcadda waa hawiye hargeysaanan usoo guraya wil gurigaaran gadaya wil dowladdanoo ka soo baxaya wiilkaana soo dhaweeya waa wiil baalcadda ah marka waxa weeye Soomaaliland dagaal soo u geli lahaydeen oo xuduudiina waad kasan lahaydeen dadkeena yimaadana sharfa fiisaba ugu dhufta waa wiil qaxootiya oo hawiye ah oo balcadda ah oo wadankeena usoo guray qaxootinimona waa siisaa waka waa inaad fiisana ugu dhufataan soona dhaweysaan Soomaaliland waad u jeedaan inuu morgan dagaalku inagu qaaday sheekada leh militariga la keenaya halkaa waxa weeye waa sheekadii morgan dagaalama baalala guriga dowladda u dhex fadhiya morgan ka shaqeeya sabay garan sa u toogan lahaydeen falag yar qabta nacnac iyo jaad ha cunin ee tolay aniga ma nin layga dhigo